الحمد لله رب العالمين إلهي با مهدل اسكوكو كان كان حفلات قروح لبطن له او اسكوكو باقي اوغاسكا قود بيلاها سمرون وحي او اسكوكو يالين اوغاسكو باقنا وينو شيغي دونو آد يا آد يا آد يا آد نانو سودوينينا وحا آن لانا هاي آد يا آد ايان سودوينينا انو نتابع سن هاي انو راعينا wixii uu noogu baaqayna aanu fulinayna aanu yeelayna una inoo sheegi doono ugaasku imikana waxa aan ku wareejinaya mataqaanayay aniga oo ah gudoomiye ku xigeenka gudida ugaaska gudoomiyaha gudida ugaaska Sultan Muuse Axmed ayaan ku wareejinaya bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin ala sayidina maxamed amma baad maanta taariikhdu waa mukarramta 7 bishii Janaayo halkan waa ugaas Cabdirashiid ugaas toodi gurigiisii isaga noo baaqay sida walaalkay gudoomiye ku xigeenka uu soo sheegay annagoo u dhan hadaan ururki dhalinyarada nahay 30tii iyo gudidii ugaaska hadaanu nahay ugaaska noo yeeray mustaciiban ka nahay meel la meeshii noogu yeero wixii noogu yeeran waan fulinaynaa kiyo baaq nabadgelyo ah oo danaha gadaabursi ama samaroon aanu ka tashanayno ayaanu halkan u nimiday wixii noogu baaqay iyo wixii noo yeedhinayna ugaas Cabdirashiid ugaas toodi baan ku magaranaysaa iyo noo sheegi doona aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay kii ugaaskayagi maanta dhaxdiyada jooga hadaan aqoon yahay hadaan aan mahaynayn xildhibaanadii hadaan nahay maxan gura salaadintii gudida ugaaska aniga ugaas Cabdirashiid ugaas toodi uu yahay ugaaskayagi ana gudida ugaaska aan nahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan maanta la qabtay sharafta leh waxaan leeyahay ugaas ku soo dhawow faaqaaga waan u dhagan ugu lahay hadaan dhalinyar nahay hadaan salaadiin nahay hadaan aqoon nahay beesha gudbuursi oo dhan waan u taaganahay doc iyo dibadba inay danaheega ka tashatana aad iyo aad baan mustaqbalka ugu nahay wixii aad noogu yeedhayna faltay oo fad aad ku soo dhawow ugaas bismillaahir rahmaanir rahiim as-salaatu was-salaamu calaa ashrafil mursaliin sayyidina wa nabiyyina muhammad sallallaahu calayhi wa sallam اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولا ليال marko hore ilaahi ba mahadle isku keenay gudidii gudoomiyihii gudoomiyi ku xigeenkii iyo dhani ururki dhalinyarada iyo qoonyahankii dhamaanba isku keenay halkan waxan maanta inuu yeeray dareen baajira dareenkaas oo ah bulshadeeni inaan wada tashi aan samaysano baaqaasi maanta wuxuu daaran yahay wada tashi dadkeeni inaan wada tashano dhibaatooyin badan oo cadaalad darro ayaa jira oo inoo muuqda marka waxaan dhamaan dal iyo dibadba iniga wargelinayaa inaan wada tashi reerkeeni wada tashado oo si maaragtay danaheena aynu ka wada hadlayno ayaan maanta inigu yeeray taasina waxa weeyaan sida ugu dhaqso badan inaan goobtii iyo sheegi doono meeshii aan wada tashiga ku sameyn lahayn beesheenu waa beesha ballaaran ee dowlad deegaanka qoomiyadda labaada maantana xaqii iyo ummadaas dhan xaqeeniiba maqan hadday dowlad hore tahay iyo hadday imikaba tahay wax haba yaraatee meeshan aan ku haynaa ma jirto waxaan leeyahay walaalayaal ummad wada tashata unba meel gaadha wada tashi inaan samayno ayay naga maarisa weyday marka waxaan ku boorinayaa inaan sida ugu dhaqso badan aan ku wada tashano isugu imano oon danaheena ka wada tashano hadhowna meesha aan dan moodno ayuun baynu raacina laakiin marka hore anoo taladiini iyo wada tashi inaan degdega yeelano ayaan ku baaqayaa meel kastoo aad joogtaanba wixii talaa iyo tusaalaa inaan is wargelinno iyaan heeganka anina gelinayaa inaad u dhagalnugu laataan waxa socda iyo waqtiga inagoo ma arkaysaa si dhaqso ah u soo sheegi doona aad iyo aad baad u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh